markii uu ilaahay u soo dejiyey nebi aadam iyo xaawa dhulka lagana soo saaray jannada waxay noqdeen kuwo dhulkii loo soo dejiyey camira ku caabuday ilaahay sidoo kalena tarma waxaa dhacday in carruurtii ay dhalayeen uu mid ka mid a u geystay dil walaalkii isagoo ku haysta gabadhii uu guursan lahaa wuxuuna sidaasi ku noqday dilaagii ugu horreeyey adduunka haddaba muuqaalkeennan ayaynu ku eegi doonnaa qisada ka dambaysay dilkan iyosidoo kalena qisada nabigii ku xigay nebi aadam calayhi asalaam ee shiith binu aadam magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina ooabari midiya kusoo dhowaada daawadayaal muqaakeennamaantanabi aadam iyo xaawa waxay isku dhaleen afartan caruur ah labaatan ka mida waxay ahaayeen wiilal halka labaatanka kalena ay gabda ahaayeen waxayna laba kasta ahaayeen mataano wiil iyo gabarba isku mataano ayay ahaayeen labada mataanaha ah isma guursan karin laakiin wiilku wuxuu guursanayey gabar da'da ku xigta ah oo aan ku mataan ahayn xikmadda ilaahay ayaana ahayd in faraca nebi aadam ay bataan oo ay siiyaadaan waxaa dhacday in uu khilaaf dhex maray laba ka mid a wiilashii nebi aadam oo lagu kala magacaabi jiray qaabiil iyo haabiil qaabiil ayaa diiday in gabadha walaashiis ah ee mataanta la'ah loo guuriyo haabiil maadaama mataantiisu ay ka qurux badnayd gabadha la dhalatay haabiil si loo kala saaro aabbahood ayaa ku amray inay sameeyaan qurbaan ama allabari qaabiil wuxuu lahaa beer halka haabiil uu lahaa xoolo waxa uu qaabiil soo qaaday dalagii ka soo go'ay beerta haabiilna waxa uu soo qaaday wan weyn oo cayilan waxayna dhigeen qurbaankii ama allabarigii waxaana loo sheegay in kii alleh ka aqbalo qurbaankiisa uu qaadi doono qurbaankaasi iftiin xagga samada ka imaanaya ilaahay ayaa aqbalay qurbaankii haabiil ka dib markii uu qaabiil arkay in haabiil laga aqbalay ayaa wuxuu qaaday caro iyo xaasidnimo caradii waxay ku kalliftay in qaabiil ugu hanjabo haabiil in uu dilayo waxaana dembiga ku riixayay ibliis oo been iyo khiyaano u dhigay ugu dambayntii qaabiil wuxuu dilay walaalkiis haabiil dhacdadan ayaa noqotay dilkii ugu horreeyey ee ka dhaca adduunka korkiisa habiilna waxauu noqday qofkii ugu horreeyey ee si dulmi ah loo dilo qaabiil wuxuu dhabarka ku qaatay meydkii walaalkiis mana uusan garanayn sida loo xabaalo meydka wuxuu dhabarka ku sitay muddo badan muddo ka dib alle ayaa u soo diray tuke tukahaasi oo qodaeya dhulka si uu u tuso sida meydka loo aaso sidaasi ayuuna u raacay tilmaamtii tukaha una duugay walaalkiis uu gacantiisa ku dilay maadaama uu qaabiil ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka bilaabayna waxa uu qayb ku leeyahay dhammaan diladhka adduunka ka dhaca ilaa maalinta qiyaame nebi aadam ayaa gaaray oo noolaa ilaa kun sano markii uu geeriyooday nebi aadam waxaa timid malaa'ig si ay u tusta ubadka nebi aadam qaabka loo dhaqo maydka loona kafno ka dibna loo aaso sannad ka dib waxaa dhimatay xaaskiisii xaawa halka ay ku duugan yihiinna dooddo kala duwan ayay ka soo wariyeen culimmada taariikhdu qaarkood waxay ku sheegaan inay ku aasan yihiin buuro ku yaala dalka hindiya halka kuwo kalena ay sheegaan inay ku aasan yihiin sacuudiga mana jirto cid si rasmi ah u garanaysa intuusan geriyo nebi aadam calayhi ssalaam wuxuu u sii dardaarmiyey wiilkiisii shiith inuu hoggaanka u qabto ubadkii uu ka tegay faro allah kacabsiga kana reebo xumaanta dardaarankiisii ayuu ugu qoray kitaab ka dibna uu siiyey si uu u fuliyo marka uu dhinto wuxuuna amray inuu ka qariyo walaalkiis qaabiil oo aynu horay u soo sheegnay inuu xaasidnimo daraaddeed u dilay walaalkii haabiil nebishiitd iyo carruurtii kale ee uu ka tegayy nebi aadam iyo intii ka farcantayba waxay degganaayeen meel buur ah oo dhulka ka sarraysa qaabiil iyo ubadkii ka farcamayna iyaguna waxay degganaayeen deegaan aan ka dheerayn oo laakiin ku yaala meel buurta ka hoosaysa wuxuuna nebi aadam calayhissalaam ka tegey labadan ummadood oo midna uu hoggaanka u hayo shiith calayhiassalaam kuwa kalena uu hoggaaminayo qaabiil qowmkii qaabiil ayaa noqday kuwo xumaantu ay ku dhex faaftay waxay barteen qaraacidda iyo tumidda heesaha sidoo kalena waxay lahaan jireen dabaaldegyo ay ragaya dumarba wada ciyaari jireen oo ay haweenkui isku soo qurxin jireen si ay dabaaldegyadaasi uga ciyaaraan waana meesha uu ilaahay ku leeyahay qur-aankiisa ha isku qurxinnina sidii lay isku qurxin jiray jaahiliyadii koowaad jaahiliyaddan koobaad ee qur-aanka lagu sheegay ayay ku sheegeen culimmadu inay ahayd jaahiliyaddii xilligii qaabiil oo ahayd jaahiliyaddii ugu horraysay taariikhda waxaa la sheegaa in nebi shiith uu ka rabay qowmkiisii inay u tagaan qowmkii qaabiil si aysan ugu dhicin faaxishooyinkii ay samaynayeen haweenka qowmkii qaabiil ayaa ahaa kuwo aad u qurux badan oo ka qurux badnaa haweenkii qoomkii nebishiith haddaba waxaa dhacday in mid ka mid a nimankii qoomkii nebishiith uu si dhuumasho ah ugu tegay qowmkii qaabiil ka dibna uu aad ula dhacay quruxda iyo qaablabiskii gabdhihii reer qaabiil wuxuu ku soo noqday qowmkiisii ka dibna waxa uu ugu sheekeeyey tiro ka mid a raggii waxa uu ku soo arkay reer qaabiil ka dibna raggan oo aad ula dhacay waxa looga sheekaynayo ayaa si dhumasho ah isku raacay waxayna culimmada taariikhdu ku sheegaan tiradoodu inay ahayd boqol nin ka dibna waxay aadeen reer qaabiil iyaga oo ka qaybgalay dabaaldegyadoodii damaashaad iyo ciyaaro kadib waxay ku dhaceen zino iyaga oo ka zinaystay gabdhihii reer qaabiil waxaana lagu tilmaamaa inay ahayd zinadii ugu horraysay taariikhda aadamaha nebishiith ayuu ilaahay ku soo dejiyey konton safxadood ama saxiifadood lagumana sheegin magiciisa qur-aanka balse nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa dhowr xadiis ku sheegay